guddiga maamula sameynta galmudug ayaa waxa ay ka hadleen caqabadaha hortaagan horsocodka dhismaha maamulkaas. Cabdiqaadir ikhaarta ayaa faahfaahinaya. magaalada dhuuse mareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaa haatan ka socda u diyaar garowga dhismaha maamul loo dhan yahay, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee deegaanada galmudug ee ka kooban 11 beelood ay ku hoolan yihiin siday u soo xuli lahaayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. waxaana jiray caqabado dhowr ah oo ku gudbinaa soo xulista xildhibaanada kadib markii qaar ka mid ah beelaha deegaanada galmudug ay isku qabsadeen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas. waxaana guddiga farsamada ee maamul sameynta galmudug ay sheegeen in inta badan caqabadihii jiray ee ku horgudbanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ay markaasi soo la dhammaystiray, islamarkaana la guddiga khilaafaadka u qaabilsan guddiga dhismaha maamulka galmudug oo arrintaas xalka gaaray. waxaana gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisidda maamulka galmudug Cabdiqaadir Nuur Caraale oo faahfaahin guud ka bixinaya xilligan halka ay marayaan soo xulista baarlamaanka, caqabadihii badnaa ee hortaagnaa xulista baarlamaanka galmudug ee laga gudbay, isaga u mahadceliyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunnah wal Jamaaca oo inta badan sida uu sheegay tanaasul ka sameeyey arrimihii khilaafka keena ee hakiyey in markaasi jadwalkii guddiga farsamada ee hore u soo saareen in lagu shaqeeyo. waxaad ogtihiin in Ahlu Sunnah wal Jamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen dowladda federaalka iyo galmudug ba maaragtay siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen oo maaragtay la gaaray xal maantana cid ka maqan dhismaha galmudug aysan jirin. sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar leh ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. waxaa loo gudbi doonaa maaragtay magacaabinta xildhibaanada marka khilaafaadkan lasoo xiro, markaa kadibna waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii ahay dhismihii ama doorashooyinka la xiriira. sidaa daraaddeed ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan galmudug, waxaan u sheegaynaa hawshii maamul dhisidda si xawaari oo xoog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro, oo dhammaan maaragtay nin kasta dhinaca uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan. si kastaba dowlad goboleedka galmudug dhismihiisa ayaa waxaa uu soo maray caqabado kala duwan, iyadoo uusan shaqeynin jadwal doorasho ay soo saareen xubnaha guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug, kaas oo ku saabsanaa in la dhiso ama lasoo xulo baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo dhammaantood aan ku qabsoomin, ayaa yeeshay la filayay maalmaha soo socda. guddiga farsamada iyo maamul dhisidda galmudug ay soo saaraan jadwal cusub oo ku saabsan xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. waxaa qodobo ay ku heshiiyeen laga soo saaray shir maalmahan baa ka soconayay bariga gobolka mudug, kaas oo u socday waxgaradka beele maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen deegaanada ka tirsan gobolka mudug, gaar ahaan Afbarwaaqo iyo Toofiiq. taryaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taryaha qaybta 21aad ayaa goobjoog ka ahaa heshiiskaas oo lagu dhameynayay colaadda ka taagnayd deegaanka Afbarwaaqo iyo sidoo kale deegaanka Toofiiq oo ku yaalla bariga gobolka mudug. odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyey 5 qodob si loo dhameeyo colaad labada beelood ka dhex taagnayd oo sababtay dhimashada dad ka soo kala jeeda labada dhinac iyo barakac deegaanka ah. qodobada ayaa waxay kariyihiin in la dhiso ciidan isku dhaf ah iyo in la magacaabo guddi odayaal ah oo ka kooban 10 xubnood oo labada dhinac ka imaanaya, iyo sidoo kale in si nabad ah ay ku wada daaqaan xoolaha dadka reer guuraaga ah. 4, in qofkii qof dila lagu xukumo dil toogasho ah. iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in reerkii reerka kale ku duula dowladda Soomaaliya ay la wadaagi doonto la wareegi doonto Soomaali. sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaas ayaa kormeeray dhammaan meelihii laga kala qaaday maleeshiyaadka ku dagaalamay heshiiskan. ayaa sidoo kale 10 xubnood waxaa 2 xubnood ku yeelanayaa saraakiisha ciidanka xoogga, kuwaas oo ilaalinaya sida heshiiska uu dhaqan galay. sidaasina waxa ay guddiga ku noqon doonaan 12 xubnood.
heshiiskan ayaa ku yimid dadaal ay sameeyeen ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada dhinac, kuwaas oo sheegay in muhiimadda la saaro xalka isla markaana aan dib loogu laaban wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen. dhinaca kale, magaalada Baydhabo maanta waxaa la filayaa in lagu qabto munaasabad lagu maamuusayo xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay marka xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed loo doortay madaxweynaha iminka talada haya ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana shalay halkaasi gaaray guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. munaasabadda ayaa ah sanad guurada koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed xilliga la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen isaga oo khudbad uu ku faahfaahinayo sanadkaasi, waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha sanadada xiga. ciidanka ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ammaankeeda si weyn u adkeeyey iyadoo xalay ay jireen baaritaano xoog leh oo ciidanka ka sameynayaan halka munaasabadda ay ka dhacayso xaafadaha ku dhowdhow. waxaana saaki gaadiidka dadweynaha ay yihiin kuwa gaabisa iyada oo sidoo kale ciidanka lagu arkayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. shacabka magaalada Baydhabo ayaa qaar ku kala aragti duwan muddada sanadka ah ee maamulkaasi uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagreen, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabihii laga filayay ee ilaa hadda aan qabsoomin, iyada oo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya la filayo inay tagaan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xuska sanad guurada koowaad ee marka la doortay Cabdicasiis Laftagreen loona doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cabanayaan xanuun ay sheegeen in uu fara ba'an ku hayo geela. warkaas waxaa faahfaahinaya Cali Xasan. deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dilaacay xanuuno ku dhacaya xoolaha, gaar ahaan geela, kaas oo la garan waayey waxa uu yahay inta badan xoolahan ay u geeriyoodaan. dhaqaatiirta gobolka Mudug oo la tacaalayay maalmihii dambe xoolaha ee xanuunadaasi ku dhacaan ayaa waxay caddeyn waayeen nooca uu yahay cudurka xoolahan ku dhacay. doctor Cabaas Maxamed Nuur oo ka mid ah dhaqaatiirta la tacaalaysa xaaladda xoolaha ee ku dhaceen cuduradani oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sharaxaya xanuunka xoolaha ku dhacay iyo sida lagu garan karo. waxaanu aragnay xaaladahan hore oo dilaacay ilaa toban u saaray oo xoolaha dhambe ee geeli oo arigaan ku dhaceen dameerkii iyo xoolihii kale kala duwanaan ku dhaceen, laakiin aad boqolkii boqol gabaabay mataqaana geeli ma garan waaye. marka cudurkaani hadda labaatan qof ayaa gar aroor ah oo ka leh orti boosku afar jeer ka dilay, boos saddex jeer ka dilay. cudurkaani wuxuu ka dilaacay deegaana Bajeela agteeda, haddana wuxuu ku jiraa deegaanka Bajeela agaarkiisa inta ku xeeran, waa hadda boqolkiiba boqol si faafaa xoola u laynaya ma garan. wuxuu hoos tagaa degmada Hobyo. cudurkan horta marka u horeysa waxaa lagu arkay meel duuxa, wuxuu qabanayaa naaskii marka horeysa naaskii fooqan karina si madowanaya fidikdilaya, kabacdi waxaa arkaysa isbedel kale, naaskii oo gariiraya, murqihii oo gariiraya, naaskii dhamoo jaraynaya. markii rtii la ugaamitoy ama lagu tago asagoo mataqaan baadhacaya oo saamaha ciida ku leyna saab dhacaya waa la arkayaa. kabacdi wuxuu samaynaya caashi ciida ku qabanayaa, iyar kabacdi qoortu laabaya ama waa la bireeyaa ama markii xorta baqtaaya. naaskii ugu badan uu dilay oo ugu dugsiyaa badnaa wuxuu ku dilay 12 saac ilaa subax 6 saacna nalo ku gaaray. markii qalin lagu sameeyo beerkii waa casaanayaa, oo beerkii waxaa la beerka ma la kariyey madcarra iyo waxaa ku arkaysa xab saare baa ku arkaysa, laakiin hilibkiisa kale waa nadiif. gowrac markii la gowrac dhiiggiisi mataqaana caadi u shuwaya mataqaana dhiig fadhiyey ama dhiig baan maahan calaamaha usu leeya ma garab. Cabaas Maxamed Nuur oo kamid a dhaqaatiirta dhinaca xoolaha ay ku sugan gobolka Mudug oo la tacaalaya xanuuno ka dilaacay gobolkaasi, gaar ahaan kuwa farabaan ku haya geela. warkaas waxa xoojiyay kaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. aqalka hoose ee Kongreeska Mareykanka ayaa u codeeyay in xilka laga qaado madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. madaxweyne Trump ayaa lagu soo eedeeyay laba qodob oo kala ah
in uu ku takrifalay awoodda madaxweynenimo iyo in uu horjoogsaday codsigii kongareeska ee ahaa in uu soo gudbiyo warqadaha uu golaha ka codsaday. codbixinta qodobka koowaad ayaa waxaa natiijadiisu ahay ahayd 230 mudane oo ogolaatay in madaxweynaha xilka laga qaado iyo 197 mudane oo diiday. qodobka labaad ayaa isna sidaan loogu kala codeeyey, 229 mudane ayaa ogolaatay, 198 mudanena oo ay ka diiday. waxaana Trump uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ah ee kalsoonida ka waaya golaha kongareeska Mareykanka, iyada oo la filayo in natiijadan loo gudbiyo aqalka sanadka, kaas oo ay ku badan yihiin xisbiga jamhuuriga oo kal horeba sii cadeeyey in ay laali doonaan go-aanka aqalka hoose ee kongareeska Mareykanka. waxaana Trump uu rajo badan ka qabaa in natiijada codayntaasi aanay saameyn ku noqon xilhayntiisa, iyada oo ay haddii ay sanad ka diidaan uu sii hayn doono xilka madaxweynaha Mareykanka.